الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقعيقو عن ترسيد حسين وحن بركة حرون دبافو مقالة مقدشو وحن سود نبرامج كنا هاي اكزيل اكاونتين 2019 عشر كنا محن نغنية مانتا عشر كشانات هدي الهي رادو حق ورقضهان ميت كشانات ايان سميدونا وحن كوهر مريا اكسل كيف كجرو كمبيوتر كولو يقانا اكسل ديسكتوب مركيا شرحاتي موضوع عشر كاو بطلق الان رميو وحن اوريك دونا ميتكا اونلاين كديلا رادو بل ميتكا كمبيوتر كجرو انك بلاونا عشر كين مانتو حكو سابسانانيا قاب كا فورمالا دا اي فاكشنس كا لوغلي برامج كا اكسل كا او هوري وحن وصو شاكينا انو برامج كا نوكو بيني هاي كولومي رو استاوشو دونا اكي ماني سال سال كان ايتا ميشو حلوكو قورا اي قاب كو حلوكو قورا نواسو عرق دي بلو مانتو حن براننا قاب كا فورمالو انكي فاكشنس كا لوغلي اكسل كا قدي هزا وانا وحا اوغوين برامج كا اكسل كا لو استعمال ايا ان وحي مركا كو ديار سيد داتا دا دا اسا ميكرتيد اوبرشنس كا لدوان ايو داتا اناليسيس حربا مركا ورقدان انا مبضيو ورقدان وا ال4 وحربا عشر كسنات ورقديس انا سميو مركا وحين غنيسا انا مبضيو مركي لبضينا يو ورقد لكوبينا يو لبقى بوا سمي كرتا انا تابتت وحلو يقانو الرايت كليك انت وحكا دنبينه امر كان موف اور كوبي ايا تابنيسا كدبنا وحا قادنيسا كريت كوبي هدي سيدان اوكي كود هديت موف ايو نغنيا ودقاجنيا انيقا مرمو انلا دقاجيو وحاربا انا كوبي كسمي مركا ساحدا ينساريا كدبنا اوكي ان لايهاي هوري وحو كسمينيا ورقا دي كوبي غيدواتنا ورقا دا كوبي غا L4 2 ايو نغنيا هدي ان سوق ابتو او دين عانا وسو ريجيو كدالان كينو وحين غنيسا ورقتي مركا ورقتي هوري اي ورقتا واسكمت تي هوري وحي كوكورنا وحلا من هيا كوكورنا واتي تريا رايت كليك دليدا ينتابنيا وحو كليا ورقتا انا ستوس او تترتد ميارتا ها هيا ليدا لكن تتردا وامت جوكتا وابرمنن هورنا عشر كشلو اغس وهذا اللي ورقتا دا تترتد سولا باشا مجرتو مركا دليد كاسا ينتابنيا وحاربا قاب كلا انا كوتوسو او لو سو كوبيو ورقتا وحن قبنينا ورقدة كور أي أجيديا هذا سيدان مركي تهاي وموف واي سي مركا كوبي لوغا ديغو أنا موسكي قد لعب بدح دو ولي هايو أي كنترول كأن قبنيا ميشاس وحاي مانا يا علامة ديرو بلاستا بلاستا وحي كسو موقانيسا فلارتا كور كيدا دافي ريسيد علامة بلاستا كسو موقانيسا تسمعني دحينا نغانيسا ورقدة لجيدو يو وكوبيو نونا ميشا آربتيت أيا جينيسا أمبا دين عاس بيدحدا ورقدة هورا وودوي كتا لابا هالي لابا دحدو دا دي كرتا لابي سيد دحدو دا دي كرتا أنيكو حرما قداشا سينانجي وانكا ديغ عاشر كوحيقو مقا عيانكا بدليا لابا جور عيان كل كلك سينيا سياما عا اوغا بدلا وحان وبحنيا L5 وعشر كشارات هي ورقة شانات مركا انتان وأباهن هاي انتان مركا آنان قيبتان آنان قلين وحاربا انان كوشيغو مركي كود كلا ربا ان وحلو قورو سي عادي حرفو كلا واسكيغ قوريني وحن قوريني بافو كلا واسكيغ قوري كدبنا انتر ايان ده هاي نمبر كو كلا واسكيغ قوري سا انتر ايان لذا لكن فورم لذا قام نوعان الله ما سمي كرا سيدا نمبر كي يقرال كلو قلين هاي لو مقلي كرا وحلو قسبين هاي إن أكسل كل فهم سيو إن أصلا إيه وحان قرآن أما بالنمبر لغو قرآن قد كأوية هاي فورمولا لقلنا هاي مركا وحي كونفنشن أهان إيقاتين إن علامة دا إكوشا أكا بلا بدين إكوشا مركا يا قرتيد برنامج أكسل كو حسكو ديارنيا إن أسو قليسيد قبتاهم سادة في رسل إن ترايو قلي هاي وحاكو جرتا موتكي وحقلنتا وحسو ويا إن هوشي أربتيد إن أقبتيد إن أمش سو قليسيد مركا وحان قرية طبان لو جي طبان أيان ليا هاي وحان ربا طبان إن أقدر طبان سي جواب توصو بحو إن ترايان طبان يا هوري وحو كسو طور يا اللباتن مركا ومركي أقود كل جيس وحاكو قرية سيد سي عادي هاي وقوري كرتا هذا استعمال هاي إكوال نمبركي لو جي أمبلغ جرى أمبلغ رفتا بلوقي بي نمبركي كلا أباهنيد بلو حاربا إنان لبقوت أنكو كلا قورن نمبرادا كدبنا أشكو جيو سي أن جوابتي أن أحيلا مركي قيب توسا يعمانيا إكولا ينتابانيا مركان نمبرادا عربا إنا أشكو جيو لبقوت أي إيو كلا قورن يهين مركي وحا إيرون قدتك إنا آدو مركي قد كان هوري وحلو يقان سي سبن مركي قد كاقابكا وقور كرتدا وحيد تهي دي موسكا غا استعماليسيت واكو كجنيسا هوري ايو كسو قبانيا هدي فلارا استعماليسيت فلارتا كورايا تاتابانيسا واتاقيسا امبا قد كمي عيسا ايا قوريسا سي سبن ايا قوريسا هوري ايو كسو دوريا
waxaan rabnaa in loo geeyo C8 waxaan noqonayaa godka ku xigo amba muuska kaaga fudud muuska ayaa ku gujanaysaa aniga markaa isticmaalayo muuskaasa ii fudud inta badan marka muus ayaa aad u isticmaalaa laakiin keyboardina fahamsan tahay isticmaali kartina aad ayay muhiim noqonaysaa meelaha qaar waxaa laga yaabaa muuska in la gaari karin amba ay adag tahayba inaa angalkaas oo kale inaa gashid marka arrowiska ayaa la isticmaalaa marka labadaas god ayaan isku geynoonaa marka waxaan isku daroonaa C7 iyo C8 maahane godka waxaa ku jiro oo ah 10 loogii 10 ayaan isku geynoonaa meeshaas aad ay muhiim u tahay inaad fahamtid C7 iyo C8 kaliya godka magaciisa amba address-kiisa ayuu noqonayaa laakiin 7 iyo 8 ma waxaan isku geynoonaa waxaan isku geynoonaa godka waxaa ku jiro 10 iyo 10 marka labadaas god ay ku kala jiraan waay enter ayaan taabanayaa jawaabtu wuxuu soo tuurayaa 20 ayaa soo baxayso waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaabka loo isticmaalo functionka. Functionka waliba wuxuu noqonayaa midka ugu isticmaalka badan la waxaa loo yaqaanaa sum waana isku geyn waana functionka keliya ee ku jira barnaamijkan Excelka ee keyboard shortcut leh. Inta kale functionada waa baaraysaa waa raadinaysaa laakiin functionkan wuxuu leeyahay keyboard shortcut waana ku baraadi laanada. Markii aad riixdid hore kusoo boodayaa functionka. Functionada kale inaad raadisid ku qasbanaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa godka araba isku geynta inuu ka soo muuqdo ayaan kor tagayaa kadibna waxaan imaanayaa home waxa uu soo gudbayaa qaybtan loo yaqaan editing group amarku wuxuu noqonayaa auto sum kan ayaan taabanayaa keyboard shortcut-kiisa wuxuu noqonayaa alt equal hal mar ayaan gujinayaa automatically function-ka ayaa soo deganaayo function-ka waxaa loo yaqaan sum wuxuu ka bilaabayaa equal oo ku sheega wax walba operation oo la rabo in la sameeyo waa in equal ka bilaabata function-ki sum ayaa la qorayaa bil ayaa la furayaa normally functionada bilna waa la furaa bilna waa la xiraa marka bil ayaa la furayaa calooshiis wuxuu u baahan yahay nambarada isku geynaya in la soo geliyo wuxuu soo qabsanayaa nambarada kor ka jiro inta wax ka dambeeya bisha ayuu xirayaa enter ayaan leeyahay si aan u arko jawaabta soo baxayso jawaabta saxda waxay noqonaysaa 20 haddii godkan waxaa ku jira aan bedelo oo 10 iyo 5 aan ka dhigo enter aan dhaho jawaabta hore ayuu ka soo tuurayaa hore ayay iska bedelaysaa marka sababta godadka magacyadooda loo isticmaalayo waxay tahay godka hadii waxa ku jira aan bedelno waxaan rabnaa si toos ah inuu isku bedelo dadka qaar waxay sameeyaan marka arin yaab badan oo aan la yaabaysid equal ayuu ka bilaabayaa labadan god wixii ku jira ayuu qorayaa 10 iyo 5 ayuu leeyahay loo geeyay 10 meeshaas waxaa soo baxay 20 jawaabta sax waay laakiin dibka jira waxay tahay hadii meeshaan 20 aan u bedelo enter aan dhaho jawaabtan isbedel ma leh jawaabtan waxaa ku keedsan oo keliya meeshii 15-kii hore ayaa ku qabatay waxa loo yaqaan hard code gudaha ayaa ku qortay walaas ayuu noqonayaa isbedel ma jiraayo marka inta badan waxaa fiican in aad daftid oo aad iska isticmaashid functionkii samahay amba si caadi ah godadka referensigooda isticmaashaad aad godkan waxa ku jiro waxa rabnaa in loo geeyo godkan waxa ku jiro referensiga amba godadka magacyadooda wuxuu sahlayaa hadii godka wuxuu ku jiro aan bedelno oo 4 aan ka dhigno oo enter aan dhaho automatically jawaabtaada hore ayuu update oo ka sameynayaa waxa rabaa marka in aan ku tuso functionkan markii la isticmaalaa keyboard shortcut-kiisa qaabka loo isticmaalayo markii godka aad rabtid isku geynta inuu kusoo baxayo imaanaysa waxaa taabanaysaa alt equal ayaa leedahay horey wuxuu kasoo qabanayaa godadkii kadibna enter ayaa leedahay jawaabta hore ayuu kasoo saarayaa bal meesha waxaan rabnaa in aan isku geyno mushaharaadka shirkadan ka baxayo shaqaalaha u joogo shaqooyinka ay qabtaan amba title-kooda iyo qof walba mushaharka uu qaato meesha waxaan rabaa inaan ku xisaabiyo total salary marka waxay noqonaysaa total ayaan qorayaa tab ayaan leeyahay waxaan isticmaalayaa functionka sum amba isticmaal auto sum button-kaas amba alt equal leh amba functionka si caadi u raadi bal markaan functionka ayaan raadinayaa equal ayaan ka bilaabayaa sum ayaan leeyahay intaas markii aan qoro wuxuu soo qabanayaa barnaamijka excelka wixii sum ah dhammaan functionada sum ayuu raadinayaa aniga midka ugu horreeya waa midka aan rabo inaan qaato midkaas ayaan dooranayaa haddii kuwan kale aad qaadanaysid falaarta hoose ayaa isticmaali kartaa falaarta korena waa kusoo laabanaysaa haddaba functionkan haddii aad fiirisid screen tip ayuu ku siinayaa wuu ku qeexayaa wuxuu sameynayaa functionkan wuxuu isku geeyaa dhammaan nambarada aad u sheegtid ee rangiga ku jira rangiga waxaa laga wadaa godadkan kala duwan oo aad rabtid isku geynta inaad ka samaysid si aad functionkan u doorto amba double click ayaan siinayaa amba bisha ayaan furayaa shift 9 ayaan taabanayaa si aan bisha aan u furo amba waxaad taaban kartaa tab tab wuxuu ku fiican yahay functionkana wuu ku doorayaa bishana wuu ku furayaa taabkaas ayaa riixaysaa calooshiis waxaan soo gelinayaa godadkan
marka qaabka godadka loo gelinayo waa inaan si fiican u fahamsan tahay. Godka ugu horeeya ayaan gujinayaa muuskayga, waa selection. Markaan gujiyo waa haynaya kama fuqay. Meeshaan ardayda aad ay qalad uga sameeyaan, marka waa inaad iska ilaalisaa. Qofku wuxuu sameynayaa hal mar uu gujinayaa, inta iska gujinayaa, inta iska gujinayaa, inta uu gujinayaa la maro. Waa in godka aad gujisaa. Markaad gujisid waa qabanaysaa ilaa hoos ayaa u soo jiidaysaa oo hadoo muuskaaga dhinac bidixda hayo. Intaas god ayaan rabnaa inaan isku geyno. Bisha ayaan xiraynaa, shift 0 ayaan taabanayaa si aan bisha u xiro. Enter ayaan leeyahay si jawaabta meeshaas iga soo baxdo. Isku geynta waxay noqonaysaa 1800. Haddii qof ka mid a lacagtiisa la bedelo oo la dhaho war xisaabihii waa lagu qaldoomaa 450 ma qaatay 350 ayuu qaataa, oo enter aan taabano automatically jawaabteena hore ayay update ay ka sameynaysaa. Oo anaga waxaan isticmaalnay godadkan referensiyadooda oo anaga lacagtaan si toosa functionka gudihiisa uguma qorin. Haddii functionka gudihiisa aan ku qori lahayn dhib ayaa imaan lahay, laakiin functionka gudihiisa kuma qorin. Sidee functionka gudihiisa ugu qori kartaa? Dad iska sameeya jiro, functionka sum ayuu taabanayaa, taab ayuu leeyahay. Qofka ugu horeeya 350 waayo, com ayuu taabanayaa. Qofka ku xigo 800, com ayuu taabanayaa. Qofka ku xigo 150, com ayuu taabanayaa. Qofkii ku sii xiga 400 bish ayuu xirayaa, enter ayuu leeyahay. Jawaabta si sax ayuu soo baxaysaa, laakiin nambarada gudi ayaa ku qortay. Haddii qofkan la dhaho war 450 oo ahay oo enter aan taabto, jawaabtan hore iska bedelaysaa, ilaan wuxuu fiirinayaa godadka magacyadooda wixii ku jira ayuu isku geynayaa. Laakiin midkan wuxuu fiirinayaa nambaradii aad soo gelisay, hadda nambaradii isbeddel kuma imaanin. Wuxuu iska haystaa 350, laakiin waa la bedelay, 450 ayaa laga dhigay. Marka hardcodekan amba nambarada in functionka gudihiisa amba formada gudihiisa lagu qoro, waxaa ka fiican in banaanka godadka ku soo qoratid. Haddii hadhow isbeddel oo imaado si formuladaada ay horey ay iskaga bedesho. Waxaan rabaa inaan u wareego midkan online-ka ah. Intaan sharaxay la mid ayaan kugu sharaxayaa haddii la raado. Waxaan soo galay akoonkayga gudihiisa, barnaamijka Excelka kana hoos ayuu u diyaarsan yahay. Intaana marka Excel online-ka aanan tegin oo gudihiisa aanan gelin, haddii aad rabtid file kale inaad diyaarisid, waxaa imaanaysaa Excel ayaa taabanaysaa. Sidaas ayaa new workbook ku taabanaysaa, file kale ayaa diyaarsan kartaa. Si toosa waxaa u sameynaysaa inaad u tagtid faylkaasi gudihiisa ayaa galaysaa, marka meeshaas ayaa ku diyaarinaysaa. Banaan ku tuso sida fayl labaad loo diyaariyo, waa muhiim ayay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay midka hore waa kusoo tusay oo niyo ayaa la taabanaya, fayl niyo. Midkan waxay noqonaysaa asagana inaad sidaas niyoga u diyaarisid. Marka waxaan taabanayaa fayl, kadibna booktiri ayuu iskaga soo boodayaa. Seifas ayaan leenahay, magaca inaan ka bedelnayaa rabnaa. Rename ayaan taabanaynaa, magaca waxaan u bixinaynaa Bafo, kadibna meel ballaanka ayaan ku dhufanayaa. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa qaabka uga bedelaysid fayl kale aad u sameynaysid, magacana uga bedelaysid. Back ayaan taabanayaa si aan gadaal uga laabto oo aan ugu laabto meeshii aan ka imaanayo. Waxaan u laabanaynaa Excelkeena caadiga ahay, ayaan tegaynaa si aan usoo fiirino. Marka qaybtan hoosena uu ka muuqanaya, haddii aan gadaal usii laabanayna wuxuu kasoo muuqanayaa meesha caadiga ee homekeena. Homeka ayaan taabanayaa. Marka waa kana Bafo waa sameeyey, Excel online waa kana. Haddii aad ka tuuraysid meesha oo aadan rabin faylkani, right click ayaa taabanaysaa, remove from list ayaa leedahay, liiska ka tuur si caadi ahay uga saartay. Excel online-kiga ayaan kusoo laabanayaa, laba jeer ayaan gujinayaa si aan gudihiisa usoo galo. Balaasaga ayaan casharkeena maanta aan ku wadaynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sidii functionkan sum loo isticmaali lahay, amba guud ahaan sida formula loo geliyo barnaamijka Excelka. Wuxuu haystaa midkan online-ka ah warqadii ugu dambeysay oo ahaa casharkii afaraad. Waxaan rabaa warqadan inaan koobiyeeyo oo casharka shanaad aan u bixiyo. Waxaan sameynaynaa right click ayaan dhihiyaynaa, kadibna waxaan raadinaynaa copy or move. Meeshan kuma jiro midka online-ka. Sidaas la mid ah waxaan sameynayaa waa qabanayaa, waa jiidayaa, maleh jiidid maleh. Qaabka kaliya midkan online-ka ah aad u badi kartid warqadda oo aad laba uga dhigi kartid, aad u koobiye kartid, waxay tahay right click ayaa leedahay, warqadda dusheeda ayaa ku kor leedahay. Waxaa jira amar loo yaqaano duplicate. Duplicate-kaas ayaa taabanaysaa. Waxaan rabnaa inaan laba ka dhigno. Automatically hore ka sameeyo midka hore waa kana, midka dambe waa kan. Waa soo qabanayaa, waa soo jeedayaa dhinacan ayaan keenayaa. Oo waxaan ku sameeyey positionka ayaan u bedelay, waa move gareeyey. Laba jeer ayaan gujinayaa, magaca ayaan u bedelaynaa. Wuxuu iska soo qabsanayaa warqadii afaraad koobigeeda labaad. Ani waxaan leeyahay warqadda shanaad u bixi, kadibna okay ayaan taabanayaa. Marka warqadda shanaad ayaan u bixinay. Haddii aad rabtid inaad formula aad ku qortid Excel online-ka ah, equal ayaa ka bilaabaysaa sida kii hore kale, 10 loo geeyey
toban ayaa leedahay kadibna inter ayaa daawanaysaa automatically jawaabta ayuu hore kaga soo saaraya hadii aad jeceshahay in waxaaga ay isbabadalaan oo markii hadhow formulada inputkeeda amba meeshay nambarday kugu qoriyeen isbeddel oo ku imaaday inay formula isbeddesho waxaa fiican inaa mid walbaba god gaara ku qortid marka tobanna meel ayaan ku qorayaa meel kalena toban ayaan ku qorayaa si aan marka labada nambar iskugu geeyo equal ayaan ka bilaabayaa waxaan leeyahay amba godka waa dooran kartaa hal mar ayaa gujinaysaa muuskaagada oo isticmaalaya amba falaartada ayaa isticmaali kartaa oo sidaas ayaa ku riixriix kartaa amba godka magaciisa B5 ayaa taabanaysaa automatikla horeo godka soo qabanayaa loogii midkan ku xigo hal mar ayaa gujinaysaa inter ayaa leedahay intaas waa soo wada aragnay waana qaabkii aan u sameynaynay meesha marka culays ayaa jiro haddii aad isku daydid in aad nambarka si toos ugu qortid toban loo geeyo toban kadibna inter aad dhahdid haddii kan oo isbedelo oo toban iyo shan aan ka dhigno isbedel ma jiraayo ilain wuxuu fiirinayaa nambarada gudihiisa ku yaala ma fiirinayo nambaradan banaanka aa ku qortay haddii aad jeceshaa inuu isbedelo waa inaa godadka referensigooda B5 iyo B6 aad isku geysaa haddii aa isticmaalayna functionka loo yaqaana autosum godka aa rabti isku geynta inuu kasoo muuqda ayaa imaaneysaa home inta wax ka dambeeyana waxaa imaaneysaa calaamada loo yaqaana autosum marka waxaa taabanaysaa midkaas amba u ariixanaysaa automatically horey wuxuu kasoo tuurayaa isku geyntii wuxuuna qiyaasanayaa nambarada meesha ka jira wuxuu ogaanayaa koor inuu yahay marka waa sidii functionkan kusoo arkaynay excelka desktopka ah ayuu lamid yahay midkan onlineka equal waa inaan ka bilowdaa functionka sum bil ayaa la furayaa rangiga bil ayaa la xirayaa inter ayaan leenahay jawaabta hore ayuu kasoo tuurayaa haddii kan aan sodon ka dhigo inter aan dhaho automatikla functionka horey update ayuu ka sameynayaa laakiin waa inuu internetka ugu xirnaadaa waxaanaan ku qoraynana horey ayuu uga safe garaynayaa keyboard shortcut ayuu leeyahay midka desktopkana uu ku shaqeeyaa midka onlinekana uu ku shaqeeyaa waxayna noqonaysaa alt equal ayaa taabanaysaa automatikala functionka horeo kasoo kacayaa wuxuuna isku dayayaa inuu nambaradii qiyaasto kor ayay ka xigaan oo isku soo geynayaa kadibna inter ayaa taabanaysaa jawaabtii oo saxa ayaa sidaas ku soo baxayso waxaan rabnaa shirkadaani shaqaalaha ka shaqeeyo lacagta mushaharka ee qaataan inaan isku geyno total ayaan qoranayaa kadibna waxaan bilaabayaa inaan isku geeyo equal ayaan leeyahay sum wuxuu soo qabanayaa wixii functionki sum u dhowaa aaday u badan yihiin functionada functionkan sam wuxuu kuleeyahay dhammaan wuxuu isku geynayaa nambarada ku jira rangiga amba godadkan kala duwan wixii kuugu jira si aan functionkan sam aan u doorto taab ayaan taabanayaa amba bisha ayaan furayaa oo shift 9 ayaan taabanayaa shiftiga markaa qabanayo oo sagaalkan taabanaya korkiisa bil ayaa ku yaal bishaasaa u socdaa intaan godad ayaan isku geynaynaa harka ayaan soo saaraynaa qaab kale oo iskugu geyn kartid ayaa jiro haddii uu muuska ku dhibaayo godka ugu horeeya ayaa gujinaysaa shiftiga ayaa qabanaysaa falaarta hoose ayaa taataabanaysaa sidaas ayaa gudadka iskugu geyn kartaa bisha ayaa xirinaa shift 0 ayaan leenahay oo waxaan rabnaa bisha 0-da korkeeda ku taal inaan isticmaalno marka waa inaa shifti qabataa inter ayaan leeyahay jawaabta waxay noqonaysaa 1500 haddii xisaabiyaha lacagtiisa aan kor u qaadno 450 aan ka dhigno automatikla hore wuxuu kasoo tuurayaa isbeddel oo ah wuxuu sameynaya 1600 waxaa iska ilaalinaysaa marka functionka gudihiisa inaa nambarada ku qortid oo aad aaday 450.800.350 markii koma aan taabto functionka qaybtiisa labaad ayuu ku siinayaa waxaa loo yaqaanaa function argument waa calooshiisa functionka kanoo kale 64 argument ayaa geli kartaa amba waxyaalo kala duwan marka komadaas wuxuu ku siinayaa qaybta kale ku xigta koma ayaan taabanayaa keyboardka ayaa riixaysaa 350 bisha ayaa xiraynaa inter ayaan leeyahay haddii waxaan sameeyay wax loo yaqaana hard code haddii aan wax ka bedelan ku sameeya oo aan dhaho xisaabiyaan 200 ayuu qaataa kan hore ayuu iska bedelayaa laakiin midkii gudihiisa aan ugu soo qornay isbeddel ma jiro waxaan u maleeyaa weli 450 in xisaabiyihii uu qaadanayo xisaabiyihii lacagtiisa hoos ayaa loo dhigay dhaqaale dara dhacday iyo halana war adigan iyo baasha waa iska fadhidaa waxla iska qorqorowsaa lacagtaada hoos ayaa loo dhigayaa dhakhaatiirtan iyo iibiyaha iyo lama taaba karo oo dhaktarka hadii la taabto wax laga yaabaa meesha inuu ka tago hadhow bukaamada imaanaysa wax daaweyn la waayo iibiyihiina waa ninkii social mediaha dadkii soo dhaweynaayay wixii dhamaa diyaarinaayay barnaamijka isku xirxiraayay dadkii soo keenaayay asagana lama taaba karo qofka laga adegya waa miskiinkan iska xisaabaadka iska fadhiya ilan qol mugdiyu ku jiraa wixiisu iska xisaabinaya shaqada iyo hoosha iyo dhibka meesha ku haya cid warka haysa male waxaa loo maleeyaa meesha inuu iska fadhiyo oo tartiibtiisa wixiisu iskaga dhuuqoyo marka inta badan ulba markii la ridaayo shirkadaha dadka xisaabaadka fadhiya iyo dadka aan shaqooyinka yaryar ha ayaa laga bilaabaa
marka waxay noqonaysaa in qaabkaas aan u sameyno cashirkeena maanta meeshaan aan ku joojinayna meeshaan aan kasii wadi doodno haddii la yiraahdo cashira soo socdo subxaanaka allahi bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaqfiruka wa atubu ilayk assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh